قدوميها حسبي قاعد أهنا مشرح مدى حويني حسبي قاسين جنير فيصل علي ورابي أيا بينك يا حلاي كولا وين كولا قرار كمي دا دالين يرادا إيا وحقارات كقوبل كتوغدا بوتيل سيتي بلاس إيا مغالا دا برعو حتى بمناسبة وحايد ميت كل ميساي حوق باور كا إيا دالين يرادا قوبل كتوغدا أيا قاطا تي مدى دير إيا دو أغوهرين تينا وحال كاسي خطبة دين عيا بدن تابان إيسا وكا تشيريي قدوميها فيصل علي ورابي سوالان قاطق وحايد ساوات دين كابومي dadka xoolaha laha ee taajirinta ee qolaha ma isaga wadaa oo fuu kala ma kii magaalada ka baxeen ee miyiga ee wadaa tema mar xaalada ku soo dhigay ma kala yeesaa sadex bilood ka baaday isis SNM ciisci hayaana buu raagayna tii ku loo soo hordhay sadex iyo toban sarkaal ayaa ku dhintay wiil dhexda taale kuma kaanaysa kaanaysa tagana ka ku dhintay saraakiishii waxaan sameynaa dowlad loo dhigay insha Allah ta'ala anoo mucaarad dambe yaalan ma leh waxaan doonaynaa saddex xisb ka sameynaa dowlad midnaba qaran yaloo mid doonaya in aan ixtiraaf keeni helo in dadkeena mideyno in dadkeena horumar keeno horumar la taaban karo waxaan doonayaa tacliinta bilaash ka dhignay insha Allah ta'ala graduate university education sameeyna dadka heemigeena waan hawaan xafad baan balaynaa waxaan sameeynaa insha Allah ta'ala ICT ga xoo saaran geesta kale nagaba gabadhii munaasibada ayaa goobtaasi su'aalo dhowr ah lagu weydiiyay engineer Faisal Cali Waraabe waxaana ku jawaabay sida tan aldaar yaa aniga dhaawo tan sidii aanu hadda la ka soo maayo waxa kulanaya tamam aga dhexe laakiin loo baahan yahay sidoo kale tamam aga dhexe waxaan hayaa jirin oo ku baan maray ana ka soo astana isku ma qoto tani ay ku koray ee digeena ee aalad iska wax barasho u tahay oo u soo hayso personal soo aalo in hadaan ugu soo noqdo miiska jeedo halkaan soo gur qaad ku hayo jeedan ay ku soo noqdo ay ku soo noqdo asin ku leeyahay dadan jeedo isku soo wada tuubo kulankan uu gudoomiyuhu la qaatay dhalinyarada gobolka Togdhe ayaa ku soo beegmay xilli ay dhawaan xisbiga uu qiday ku biireen urur dhalinyara oo la magabaxay Samadoon Maxamuud Maxamed Taajir Maxamuud Chesto Afrika Cable TV magaalada Burco.